miya oo xalay xalli gabbo ayaa wax noo soo dhacay tuugo gurigii soo galeen gurigii markii soo galeen taleefanna ayay qaateen gabdho oo wax barta taleefanna ka qaateen anigii xaaskiigana taleefanadii naga qaateen yar kaleetoasna qol degan taleefanay ka qaateen adigu waxay qaateen markii laisku dardaro taleefanada todoba taleefan ay qaateen laba yar yara iyo shan taleefan waaweynay qaateen waa garta xilli oo sagaal saacaa soo kacnay taleefanadii aan waynay aniga ayaa raadiyey waa garta soo shaqaati waa raadiyey waxaa uga daba tegay guri ku yaala hotel kaaka soo horjeedkiisa waa garta raadkii gurigii u galay daaqadda u istaagay daaqadda uu ka gargaraacay markuu daaqadda ka gargaraacay waa laga furay wuu galay guriga hay guriga markuu galay anigu raadkii aan guriga geliyey waa ka tegay waxaa tegay dhagax ciidanka deganaa u tegay mise saacayad markaas xilligaas waxa waayeen sagaal saac iyo jajab waay waa garta hal askari oo soo jeeda ayaa fagax ugu tegay oo qaybta kore dabaqa fagax saaran waa garta sergaa u yeeray waxaan ku warinayay waa laysoo dhacay tuugaa maaragtaa taleefanna naga soo qaatay waxaan u baahanahay in lay caawiyo tuuggii gurigaanu ku jiraa in lay caawiyo taleefanadaana layga qaadan rabaa waa garta dhakee waanu iyo dhanka kaaraan waana wuxuu yihi laamiga xagga hadduu xataa ka taagay aniga shaqo ku meli waa garta waxaan ku warinayaa waayahee haddii saas tahay waxaa samaysaa ee caawi oo adigaa dee amnigii ahaa ee caawiya cidi caawida ii raadi waa garta wuxuu yihi nan wac hay nan wana wacay waa layga qabtay waxaa laygu yiri halkaaga taagnow saldhiga yaqshid ayaa ciidankaaga imaane waa garta waa sugay toban saac markay tahay iyo jajab ayaan anigu moota inta qaataalka maraysaan saldhigga tegay waa garta saldhigga markaan tegay waardiyaha eradda taagnaay ayaan la kulmay arrinkaana igu soo dhacaa eri igu dhacay walaalo waxa rabaa in lay caawiyo nimankii gurigaanay ku jiraan ciidan ha laygu daro oo taleefanada iga qaada waa garta ninkii wuxuu yihi dhankee waay ma yaqshiidaa mise waa kaaraan waay kaaraan saldhigga kaaraan aad annaga shaqo ku malihine hay waa baxay isla mawtidii qaatay saldhigga kaaraanaa tegay waa garta waardiyiya u tegay waardiyii waxaan ku warinay dhibkaana ay haysta walaalow in lay caawiya u baahanah hay waardiyihii waa waday gadaal saldhigga qaybta dambo ayuu wuxuu waxa ugu tegay nin fadhiya iyo laba wiiloo yaryaroo la joogta waa garta ninkii uu la hadlay ninka hala caawiyo waa lasoo dhacay ninkiina waa soo raadiyey guriga uu raadkiisa geliyey hala caawiyo racidaan lagu daro waa garta anigu shaqo kuma lihi yire amarka waxa bixi kara taliyaha hay taliyihii waa la wacay waa la wacay waa la wacay taleefkuu qaba diiday taleefku markuu qaba waay aniga halkii yaa iska joogay waxay caawiyey saldhiggaas waa ka waay waagii ayaa baryey markuu waagii baryey waxa waay taliyihii markuu waagii baryey anigu waa kasoo tegay waxay igu yihaahdeen waxaa tagtaa maxuu ahay meesha la yihahdo tagay igu yihaheen masaajidka turkiga ciidanka jooga u tag waa soo baxay ciidankii u miday ciidankii markaa u miday ciidankii waxay yihahdeen annagu saddex ninaan nahay mana kala tegi karno waa garta isla wax ku laabtay maxuu ahay saldhiggii hay saldhiggii markaan tegey wax ay caawiyaan waayo waa kasoo tegey xaafadda himida markaas waa garta dhalinyaro qaraabada oo meesha joogay ayaana u miday dhalinyartaana igu dhacda iri dhalinyaradii aduu dhowr iyo toban nimoo dhalinyaro israacnay gurigiiya tagnay oo hubaysan mise dhalinyaro aan hub wadan may wax hubaysan uma jiraan dad shacab oo dhalinyaro caadiyo ayaan israacnay ay waxaan tagnay gurigiiya tagnay waa garta cidaha dariska oo kasoo horjeeda ayaan u gargaraacnay hay cidi markaa ugu gurigaa degan yihahdeen wallaahi wuxuu yihahay dadaa oon degan ma naqaano laakiin wuxuu yihiin laakiin dadaa degan waa garta gurigii waa gargaraacnay waa u galnay markaa u galnay laba naagood iyo waxaa ugu tagnay gurigii
saddex nin oo degan waa garta. Markii aan halkaani degay inay nagu yiraahdeen gabdhihii waa gargaracnay, markaan gargaracnay waxaa kasoo baxay laba nin. Haye. Labadii nin waxaan dhahnaynay oo annaga xalana la soo dhacay gurigaana raadkii soo gelin. Marka laba nin oo hubaysan miyaa mise laba nin oo aan hubaysnin dadkaa la kulanteen? Maya, annaga hubmaba aragba. Haye. Marka daba hubka arki doona hal guriyaana aragnay. Waa garta. Ninkii wuxuu nagu yiri anagu tugmi. Waa garta. Taleefanayna igama soo qaadanay, degama soo qaadanay gurigiiga bax. Haye. Anagu waa ka tagay aniga iyo rag kaleeto saldhigga ku laabanay kaaraan. Waa garta. Ragna wax dhahnay. Iridda jooga ninka noo waardiye. Waa garta. Isla markii saldhiggii kaaraan aadnay. Waa garta. Ninkii wax yar ka bacdi gabdhihii gabdhaha dabcan isla qaraataan ayaan ku qiyaasnay. Isla markiiba gabdhihii iyo ayagiiba way labisteen. Gabar ayaa taleefanadii loo dhiibay. Waa garta. Gabadhu way baxday markuu baxana ninkan dar wuxuu kusoo labistay darka militariga. Haye. Horey aakaana waa watay. Waa garta. Asaga gabadhu waa israaceen. Yaa kaaga waran marka aad maadaama saldhiggaa soo jirta inay sidaas sameeyeen? Waxaa noo sheegay waardiyii dadkii aan uga tagnay oo noo ilaaliyay aan ku dhahnay. Waa garta. Ayaa noo sheegaa. Haye. Ayaga laftigood waa la fadhiyaan oo maxuu ahay maxuu ahay waa la weydiin karaa. Waa garta. Maxay ku dhahay marka qolada saldhigga? Qoladii saldhigga waa u tagay. Haye. Saldhiggii iridda lagu celiyay. Waa garta. Marnaba in gudaha aan galno waa noo diideen. Waa garta. Anigu waa ka tagay. Haye. Abshir kaara degmada tagay. Abshiraa u tagay. Haye. Abshir markaa u tagay. Abshir arrinkii igu dhacaa u sheegay. Waa garta. Abshir wuxuu ugu soo daray nin dargaala oo markaas la joogay ugu soo daray. Waa garta. Dargaalkaas oo waday gudaha u geliyay, gudaha markuu geliyay taliyay uu igeliyay. Aye. Wuxuu ku yiri ninkan waxa ay soo dhiibay gudoomiyaha degmada. Dib uu sheegana hal la caawiyo uu yiri degdega arrinkiisa ninkan taliya wax uga qabo. Aye. Taliyahay wuxuu ugu yiri xagga fadhiisa. Waa meel isku fadhiistay asagii asxaabtiisa halkaas maaragtay isaga sheekaysanayeen. Aniga muddo waxaan sugaa hal saac ka badana sugaa taliyahay. Waa garta. Waa soo istaag waa umiday. Taliye markaan umiday waxaa ku yiri taliye aniga arrinkiigoo dhan waa ogtahay, waana kuu sheegay, waa i wareysiyay markii aan hore u tegay. Arrinkiigoo dhan waa ogtahay, hallee caawiyo ninkan intuuna tegin, ciidan igu dar, halleyga qaada alaabta. Mad halleyga qaado. Haye. Taliye wuxuu ku yiri caawo laba saac waxaad tagtaa masaajidka Turkiga tag, isoo wac markaa masaajid Turkiga tagto. Waa garta. Markaasna meeqa saac waa? Markaas waa shan saac iyo bar maalinimeed waa. Waa garta. Markaa anagu tegaynaan markaa u tegaynaan laba saac waa. Waa garta. Intaa iska daba laabana ka abshirkaaraan iyo maaragta muxuu ahaa iyo iridda laygu celinayay ayaa waqtigu dhammaaday. Waa garta. Ani waa kasoo tegay. Maxaa samaysay kadib? Intaas markuu yiri, markuu intaas yiri oo intaas ninka la yiraahdo taliye, markuu intaas yiri aniga taliyaha waxa ku yiri taliye, taliye waxaan ku yiri adiga ugu sarreeya amniga kaaraan. Haye. Taliye aniga laba saac habeenimo ma aadaani meeshaas, ciidanna ma joogo, xala ciidan ka waay. Marka ma taqaanaa taliyaha kaaraan jooga ee saas ku yiri, maadaama ayaan hore aan maqalnay inuu dhaqmo taliye saldhigga? Taliyaha saldhigga waay, taliyaha saldhigga waay, xataa taliye ku xigeen maaha. Waa garta. Taliye intaas markaa iri ciidamada gushiisa jooga ayaa inta soo booda igu yiri ma ku celin karta taliyaha hadal, taliyaha amarkiisa qaado, wuxuu ku yiri yaal. Haye. Iridana ka bax. Haye. Aniga waa isaga soo tegay. Waa garta. Isaga marka ninkii telefonadii sabad gurigii aqaanaa. Waa garta. Guriga kabuu kasoo xaday. Haye. Kabi iriddii u yaalin. Waa garta. Markaasaan tegayn. Way marka yaa weeye cidda aad mar sii horeysa ii sheegta ee ku siisay lambarka taliyaha qaybta, maxay qaybta kala kulantay? Okay, taliyahan kaaraan markaa kasoo tagay abshir taleefanka ku celiyay. Aye. Abshirow ninkii saasuu yiraahday waxa lay wixii aan kala soo kulmay abshiraan la wadaagay. Waa garta.
أبشر ما كان لو ذا جوه أبشر نبر كان قادو يري وهو يسيء تليها قبته واقرت نبر فرتن لح فرتن لح فرتن لح أي قط بيسو هو يسيء نحن وهو يري تليها قبته وين وع أتاكو عونه أي وهو إلى آخر جرا كعلي وحاجة تبنا هوا واقرت دي أركاس يقول دعي مكي هل كانوا دقي هاي قرقي وأدنى تضبط تلفون سن تلفون وين لبط تلفون جري رأي جنب غن مكي قرقي سوا جرنا حتى نيو أركاس يقول دعي إن بدن ما ركا وحي عويو ما ركا هديتا يستلقيه هديتا كيخشي هديتا ككارن كيلو حتى ragga aniga ay la socdaa واقرت غوريغو غالي هاهي انت نرات يوم بحن انت نوم بحن غوريغو هاي غوريغانا ساكي مكا تقني نوكا انا او تقني سدح دانينو جوية يا غوريغو تقني يلا مدى قبلوت مركا محاكو اقوان ستاي او على مدى اه او اد او مركا راتكا لغر ربين غوريغان او صوغ لقفك توق اما وحكا دع غوريغان كابوكا صوقاتي كابوكو تقنوا يالين واقرت كابوكو تقنوا يالين كابوكو قاتن غوريغاس ايانكو ارقني واقرت مركز وهو ان تتعطى عدين سنين هيجيين ضد بدنا على جيابا اني كو اركا انا قطر وبررتي انت اذهبين سق لحوريجي سيد صلقيدي كل اللابطي الا ما لنتي ننكي وحكا دعي اتكتي مرنا ما ازجش ما دارين تينات حالات ادقلي سو قطر والله اني وادرين ماي ان حلقاس حل اماركة ريسكي اي تاو وادرين ماي لكن نن اي هنتيو كم مقانتان هاي مفهنتي واقرت وتدوى التلفون والتلفون هو وين وذا هو دريم كرتا اللحتة عشان تلفون هو وين لما تلفون يرير هو دريم كرتا واي مركب سيوة ذا هاي مركب نيه هو التاس ايان ما ركتا كاتي انان رسكي قو بريرو ان انو قونا دي مكان رادين ايي ان اقدر تدوى اسئلالين ايي ان مكان قرقا او ان خاتي قليانا ما نون او قراعنا وحوا ان تدى شرعقا هذا ايان مرو عيدا كيا رادي waa marka ila caawa ila hadlay sumxa ku hagaag ila haddii wax ii hagaaga male waa soo qoostaba cidan u dacwoodo oo arrinkiigu u sheego oo wax ka qabareeyay ila saldhigii xidan tagay in waxa wacay booliska 99 wana wacay saldhigii kaarana intaas jeer aan ku laabtay in qolada fagax joogta u tagnay qolada turkiga u tagnay intaas oo dhan cidan caawiyan wayn waaya marka majirta wax kale oo dhaafsiisan todobaada mobile iyo kabaha oo ay dhinacyadii gurigaaga soo weerar ka qaateen maya wax kale oo hadda dheeriyo iga maqan ma jiraan maxaad ka cusan lahayd hay'adaha amniga ee ka sareeya ku aad u tagtay ee laga yaabo inuu fariintaadu gaarto iyo madaxdi dawladda aniga waxa codsanaya ninkan halkan joogo oo gurigi aqaano oo ayagii guriga deganay la yaqaano oo cidii uu yahay la yaqaano oo qabiilku yahay la yaqaano wixii jeen laga qaado codsana oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena